السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام سعف من بعد فتانك سوف سمعك كاتر جبان ديو محل الله هاي رمضان مبارك ما شاء الله ما انت حال كان سفر السنة نحقر كدفتين حيال بدم انا سو سمينا سو ما انت حاربا ان اني اهان ان اسكهد له سو بتو اه فكر دي دي وحاربا ان اني لو بدايبو هذا هو حرام خوف والبكم بغص من يوسفرة إن شاء الله وامركي بهرسي عن جليك بوري رواية عن سمية وهو هاي رواية داس محل قلبي ما فما عن ميا وأنا يأسد حجو عن سمينيني سو وحرام أنا جا من خنكرة جلين عن أما خوف بحجلسة من خان كرا سو مركو حربا فيديو بيوهرسي او ان روايدي بيوهرسي اسمي جنال كان كسو موقدي انغو يوتيوب لهين انغو حتى انكو فكرين انو وخ جيل كرا اما انو وخ سمي كرو سو مركو حربا فيديو غاس قروح بدن اني ولالكي سدح جو اسلا سميناي وحربا فيديو وحيرا كسو قاتي فيديو كسو حربا ان اديلا اركتين ila daawada en video gani waxana waxa ay ka soo qaatay hada daawanina sama walaa faraxsanahay maanta kulmeen sidoo kale oo faraxsanahay maanta ina kulmeen waxa ay taaka qabaysanay suuq كده إن شاء الله نشأ أسبوع كده أنا أدي أنا ماسك ده. Yes. Sorry hada ka soo daahay. Hay, aadmi ya qofka sugay. Hey, maxaa dhacay? Macquul ma aha. Waan ku xumaa abuu iga raal noqo. Ina sidan taama u maleeyneen. Qof noocan ah farxad iyo masiin karo. En fiidigan maxayra ka soo qaatay en ma dhameysan karee sababtoo ah calool xum waaye en anigana waxa suxayga ahayd wax aan jilay sababtoo ah wax aniga aan sameyn karo ma qalbigayga ka soo qaaday ma aheyn sababtoo marka dad badan waxay dhahayn en gabadhaaneed gabadha oo ka tagaysa ma aheyn asad xajmo en waa ahay min ahayn sababtoo waxaaneed waxay ahayd ruwaayad oo yacni jilinay adduunka ka dhacda qof oo maanta ka tagaysid oo qof kale aad tagaysay ahayd marka maashaallah waa fiidiyoogii ugu horeeyay oo ruwaayadii aan sameeyay oo li dhaa xataa tijaabi oo wax walba hadii aan khaldo oo li fiidiyoogii ugu horeeyay ahayd ruwaayadii aan sameeyay ee maashaallah armeheni asad xajiyo hadii wax yaris aan khaldo waxay ii jireen saam ahaan toosi horta idinka aad aabanaysiin wax walba waxa ku daawatay sida raaxa ku daawatay kursi soo qaadanaysiin ama fadhigiin aad taa fadhiistiin waxa ku fiirsanaysiin for the plan so anaka marka waxa kamareena dhibaatooyin badan kamareena marka la sameeynaayo waa khaldi kartaa wax baa ka halaabi si anigana aan ruwaayadu kale u soo banan. Soo anigana markii kadib waxaan ku fikiray markii aan janaal aan sameysto in aan wax jili karo ama wax aan sameyn karo. Maalintaas kadib jilinkaas markaa dhinacaan dhacaan ka soo fiyay waxaan ku dayay janaalkayga ayaa imaaday kadibna waxaan sameeyay in aan video kale aan sameeyo ruwaayad. Ruwaayadaasna waxay ahayd ayaan u maleynayaa. Ruwaayadaas waxay ahayd Samra Sidkiisa hela asigana waxaan kasoo qaatay qayb yar waxaa igala qayb qaateen dad badan so maasha allah kadibna waxaan isku dayay inaan video aan sameeyo channelkayga ugu horeeyay ruwaayad ugu horeysay midkii labaad aan ka sameeyay channelkayga wuxuu ahaa Samra Sidkiisa hela
aniga iyo waxaan sameynay teamkeena ayaan sameynay. So riwaayadana ayadana waxaa kasoo qaatay wax yar samra sidkiisa ila horta riwaayada sida khatar ahaa laakiin calool xum waaye. Okay, asigana waxaa kasoo qaadanay wax yar hadda waxaan rabnaa in aan taabano waakana nala fiirsadaa. Hal sac biyaa ku maqnataa? Si labis si. Galas ku. Si kan si. Maxaa biyaan saa? حبيب الباب ينفر ما سيحربا بريتو فريش انك قد انك سوكع سوى البهايو خالتا انا ممكن جيفتا او هل سأصبح لما يتعلم؟ عمتنا مكارا و بريز بركيلي سيد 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 بحق قد اقل بح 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 هاي ولاشي اي ورا ساتا ما في عنا جيبي جاي ما حكى عصب ها سيد ديجي ما حكوا دعاس وصي بحاي أركا وحنا خسنا عادي لي أطلع هروك سفاحس لا واحد يبقى ما يجرى ما واحد يبقى ما يجرى ما يقول تا ها لاشي سيد ديجي أسوسي حنا خسنا أركا أذنا سيدي أنا ما فهمت كاسورتو غير ما بك سو جايبي سيكل وفيرنا والله أنا جبي جام بقوي والله إنها بحكي خرنو سألتها ما عادلي أهل أنا ويجي أنا بين بإيشي كرا واحد جر إيشي أو كترن سنة واحد يسكت ده أنا خارجت فيديو جاني خابت كلي أسمية وفيها سمرة ست كيسة هلا واقنا أسيقنا كورن مكسو بحايا إن أن نخذو قف أكتر عانة أكتر عانة يعني جلين عانة ما نخان قراء هذا هو يدينا إذن كان يدينا إذن كان يدينا أنت بمحالي ذا ملك استم كسو بحايا أوكي خابت عن الحيات خابت على عالكا خابت عن الحيات خابت عن خف عن كتغا هيت أوكي ما شاء الله فيديو بس مركز لوات عسمي وهاروي ده أوكي كذبنا وحنسميه كذبنا وحنسميه رواية كلا أسيجنا خايف كلا دنتي ذو جار رواية دلال كي معيرة أسيجنا وحيري سان كسو خاطي لكن أفير سنينا كذبوا أسكو سولابنا ما هل مرحتها معك هذا ميلو قرح بين كينا
mar walba ay balamiya meeshaan ay keenaysaa oo biyaha iyo geedgeedaha maxaa ku falaa anu meeshaan meel la fadhiistamee iyo meel la imaado waaka hadda meel qurux badan oo jawi degan oo shimbiraha isbuuwaya enjoy jawi degan hadda jawi kula degan yahay anigu kula jawi kula degana meeshaan la ma imaan jirno heer waqtigaas barnaamijka maxaa dhibo ku jiraa waaka mar walba inaa inta ikan mis bedelaysid meel dhaqankaaga ma bedelaysid meel kale aad meel kale aad tagtaga ay waxa dil oo kharash kharash waa aan kharashkaas waxa samayay oo ogtahay mar walba kaas ay leedahay mar walba ay leedahay waxa uu mahay mar walba waxa uu ku sameyn karaa samay kama ani aad kale kula saan karnaa ee maya ee aan waa ogtahay shaqada ka shaqeeyay waxaas kula hadda waan ku filay laakiin mid waaweyn oo meel aad tagtagay waxaas kharashkaas ma lahay mooho qofka jecelsaa wax walba waxuhore kartaa qofka jeclaa wax walba fahantaa ma aha laakiin yani xaaladeedii jawigii iyo situationkeyga ogtahay mooha mar walba saas la dhahay hadda wax walba waxa ku shaqeeya xataa wax walba siina ana ma jecla inaan niyadda ka jabiyo laakiin aniga fiiri haga ani camal ee waxa arkaysaa meel qurux badan geed marmaraya musnay la soo fadhiisanaysaa halka maashu ku bilaabay horta been maaha waa qurux badan tahay laakiin mar walba inaad jadwalka ii bedeshid aal rabaa maashala video geni uu noo dhammaaday waan daawanay marka waxaan weydiinayaa ma kasoo baxayaa jiliinka sida wax walba u matalaya sidee aniga iyo jiliin isku soo baxaynaa idinka ay daawanaysa ay idin weydiina kow okay adiga markii hore waxaa fiican adi ahaantaa shaqsi ahaantaa wax walba in aad sameyn kartid isku day sababtoo ah wax walba waxay u baahan yihiin dadaal waxaan ma qabsan kartaa haa waa qabsan kartaa anaa ku dhahaada wax walba isku day inaad tijaabisid ama aad barabeysid aniga hadda maanta ay daawanaysid ay fiirinaysid weligay ma ku fikirin inaad maanta aad soo fadhiisanahay halkan ama youtube aan kasoo muuqanaa weligay ma ku fikirin weligay maysadhin waxaad jilaysaa weligay maysadhin qof magac leh noqonaysaa wax walba waxay u baahan tahay niyad qalbigaaga xubbi haddii yacni wax walba markaa aragtid in aada samaysid oo niyadaada ku jira isku day in aada samaysatid waxay doonta ahaato adiga niyad jabin isku day mar walba in aada socotid okay shal markaa ireed hooyo ayaa kusoo daadinsay maantan markaa weynaatid waxaa lagaa rabaa in adiga aad socotid oo wax walba aad samaysatid weligaa haniyad jabin isku day inaa wax walba aad samaysatid aniga hadda maanta kula hadlaayo wax walba waa samaysatay alxamdulilah maantana waxaa soo gaaray heerkan yaa isoo gaarsiiyey idinkaa isoo gaarsiin ilaahay maanta oo ku mahadinaa alxamdulillah shukr rabbilcaalamiin ilaahay maanta intaan isoo gaarsiiyey dadkayga shacabkayga soomaali weyn oo dhan garbaheeda taagan waad mahadsantihiin dhammaantiinna hadba waxay tahay sidee kusoo baxay shilinka ee waaye caawa su-aashaas aa idin weydiiyey asxaabteedii waad ku mahadsantihiin daawashada quruxda badan ay daawataan sida quruxda badan ay ugula socoteen haddana waxay leeyahay macsalaamaan.